السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدي أن انتهي وحاصلة أتهي هدي أد حاس كعجا صدحنا كواد أد كشر ميسو وحد خطر وجر تحنونو بقوي مادة أولي بدأ وين تود أي تبع درات يسدوا كل سمو كقول دع أو أد كسمو دو أياد هنيس يا خطر وجر تح تكوبان وين عرب كاجا للا سمتو اما لبرين ستو اما اتكو العريسو انتاسن قصنطه سلا يراه كبيرا وانت حنورت حنورت انت كبيرا وانت الا غوبها عورضا يا غوبتا حبي كتركو كيالو هدي عرب كاجا اي صاحب نقدان وكوبتا عرب كاجا ويسكاغا ميرادو او ويسكاغا باشالو او ميرهاس ويسكا رقو عرب كاو وميرها سونا تكوير يجيسو وميرها سعال مرماريسو آخر كوحد هاليسو قوشرتا حانونا واوين وو كميديا هاي كانسر اما اورال كانسر كانسر كودعا افكا مركا فضلا انتاس اسكا الالي عرب كاو قوبا هاس وصاحيب لا نقضو اما اتكو ما يرعيسو ماشا كالي اما قوبتا كالي iyadana hadii aad si toos ah markasta carabkaagu uu kaag dhawaado ama had xantay ha ka noqoto ama qaab cusub ha ka noqoto iyo action cusub ha ka noqoto waa adiga oo dhagta xaaskaaga carabka galgaliya ama meeraha kaga had xanteeya ama carabka hoos ugu raarida taasina iyaduna waa mid khatar badan oo in badan bay dhaqaatiirtu ay ka digeen waxa jira dhagteena waxa ku jira substances ama walax lagu magacaabo wax oo markaas qadaad ama sun ah oo Ilaahay ugu talagalay in ay dhagteena ilaaliso oo waxa ku dhinta cayayaanka yaryar ee dhagteena galaya quraanjada waxaas habeenkii markay musaaxana dhagaheena ku xiroon laha marka ay caafir arabka saaraan way ku dhintaan ama dubay uga soo noqdaan oo qadaad buu leeyahay oo waa qadaad markay dub uga soo noqdaan ma ilaahay baa inuu tala galay oo ilaahay baa inuu ilaaliyo hadaba hadii aad arabka goobta iskaga walaaqdo oo markaas way walaxda sunta ama walaxda ilaahay inuu tala galay dhagteena inay ilaaliso ay jirkaaga ay ku dhaadhacdo oo cunahaaga ay dhaafto oo calooshaada ay gasho safe maaha dhakhaatiirtu heer waxay gaadhsiiyaan aad ku sumoobi karto oo markaas suuga ay ku qaadi karto oo xaaladdaasi ay ku dhibi karto aad ku sumoobi karto marka fadlan goobtaan carabkaaga markasta hadii aad ku walaaqdo ama xaaskaaga aad ka shumiso dhibaatoas ayadana kugu imanaysa qaybta saddexaad waa adiga oo carabkaaga ku raaridan haweenayda afkeeda haweenayda afkeeda lamaanuhu inay afka iska shumiyaan hadii aanay jirin xaalad caafimaad ama xaalad karaahiya wax dhibaato ah kuma jira xaalad caafimaad hadii aanay jirin oo yaani aanay qofba qofka kale aanu xanuun soo gudbinaynin ama xaalad karaahiya iyo de qofka labada qof mid ka mid afkiisu aanu uraynin hadii aanay jirin shumiyaan oo afka iska shumiyaan waa nooc ka mid ah isku soo dhawaashahan iyo saaxiibtinimada iyo jacaylkan iyo lamaanaha rabitaankooda inay ku kiciyaan dhibaato kuma jirto laakiin hadii carabkaagu markasta uu ku jiro haweenayda afkeeda iyadana sayfu ma aha si kasta oo xataa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xaaska caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay si kasta oo xaaska caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay kuma fiicna in carabkaagu goobta uu iskaga jiro laakiin dhakhaatiirtu waxay ku banaynayaan inaad xaaskaaga afka ka ay daboosho aad shumi karto asliyanba lamaanaha caafimaadku waxa uu tilmaamaa marka ay doonayaan afka inay iska shumiyaan inay afka ay xiraan oo ay daboolaan meesha la shuminaya waa dibnahan dibnaha la iska shuminaya laakiin waxa la isku raaridayay ee dalaqda
qofkii carabka uu gudaha gelinayo safe maaha caafimaadka marka la joogo saddexda koobood haddii carabka uu dhex mirto ama aad ku mayriciso khataraha caafimaad waa weyn baa ka iman kara fadlan ka taxadar wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh